shir u dhaxeeya maayarada degmooyinka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shirkan oo ay soo agaasintay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayna marti gelisay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ka soo qayb galay 12 gudoomiye kaas oo socon doona muddo 3 bisha. Shirka ayaa looga hadlayaa muddada uu socdo horumarka laga sameeyay dhinacyada nabadgelyada, cadaaladda iyo dagaalka u dhexeeya maamulka Galmudug iyo ururka Al-Shabaab. Shirka waxa ugu horeyn daahfuray wasiirka wasaaradda arrimaha Galmudug, Cabdi Waayeel. Runtii munaasabadda barnaamijka loogu talagalay ama waxa inoo sheegi doona muxuu ahaa nabaan quburaha meesha in la jooga oo ka hadli doona arrimaha nabadeynta iyo arrimaha cadaaladda iyo dhammaan ama wasaaradda lafteeda barnaamijka hadda ay meesha ka sheegayaan bay inoo soo gudbin doonaan. Marka anigu waxaan ku leeyahay in aan shirku waa inoo furan yahay. Waxaan u mahadcelinayaa ajiibidda madaxdii degmooyinka ay soo ajiibeen oo anagunahay meelo fogfog inay ka yimaadeen. Waxaan mar labaadna u mahadcelinaynaa madaxda gobolkan iyo degmada iyo maayarka intaba iyo shacabka reer Mudug intaba oo nagu soo dhoweeyay runtii meeshaan quruxda badan oo marti geliyay. Marka anigu xubintaan kulahaa shirka waa furitaanka barnaamijka inoo soo socon doona shirkeenna waa inoo furan yahay. Sidoo kale agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada laga leeyahay kulankan. Aan ka sheego ujeeddada kulankeenna, hadduu alla idmo maalmaha halkan wada joogno, ujeeddada kulankan waxay ahayd kow, muujinta iyo wadajirka guud ahaan dowladaha hoose ee dowladda Galmudug, labo, isdhaafsiga macluumaadka kala duwan guud ahaan ka jira degmooyinka, saddex, xalinta khilaafaadyada ka dhaca heer degmo si wada jira, afar, waxyaalihii laga bartay golayaashii deegaanka, faa'iidooyinkii laga faa'iiday iyo caqabadihii lagala kulmay intay jireen intaba degmooyinka golayaasha deegaanka lahaa ay ka warbixiyaan, khaasatan si degmooyinka weli aan lahayn halkaana fadhiyana ayagana ay wax uga bartaan hadduu alla idmo. Sidoo kale maalmahan wada joogna waxaan ka hadli doonaa dowlad wanaagga, good governance-ga iyo casharro sidoo kale ku saabsan maamul daadejinta. Hadduu alla idmo, wixii kaloo nagu soo kordhana waa is weydaarsan doonaa. Aad baa u mahadsan. Ugu dambeyn, qaar ka mid ah guddoomiyaashii ka qayb galay shirka ayaa ka warbixiyay degmooyinkooda iyo waxa ka socda hadda. Halka isgoyska oo hadda horteen ah, dad baa lagu xasuuqiyey qarxyaa ka dhacay, lama oran karin Ilaahay ha u naxariisto qofka halkaa ku dhinto shabaab ku dileen iyo midkii luuq lagu dilo, aaskana lama tegi karin Ilaahay ha u naxariistaan, lama oran karin. Arrinta amniga halkaasay joogtay, bulshaduna ma imaan karin. Annagu marka xaafiiska imid oo koowaad, waan xaafiiska la wareegay 12-kii Noveembar 2020-kii baa la wareegay mas-uuliyadda. Maalmo kooban xaafiiska intaana joogina, khawaarijtu waxay nagu soo handadeen qarax degmada, ayagoo u arkaya inaan dhiirannahay oo aan u dhiirannahay inaan la dagaalamo wasiilaan caasimada Galmudug ee Dhuusmareeb oo aan maayarkeedii ahay. Wax yar inaan ka sheego iyadoo dib uga hadli doono haddii la yiraahdo, caasimada waa la iska garanaya, dadku waa wada yaqaanaan, laakiin inaan kor maro magaaladu dee waa caasimada Galmudug. Hal maamul ka taliya, laba maamul kama taliso. Waxay ka kooban tahay Dhuusmareeb, hadda waxaa aktifa oo shaqeeya 7 xaafadood. Waxaan kaloo rabnaa 4 xaafadood oo kale inaan ku darno. Haddee caasimadii Galmudug weeye, madaxweynihiiyaa jooga oo madaxtooyadiiyaa ku taal, baarlamaankiiyaa jooga ku shaqeeya, wasaaradihii oo dhan ayaa jooga. Mahadmacal Abshir, Shabeelle TV, Gaalkacyo. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.